calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada axad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ayaa ka dambeeyay beegsiga lagu hayo siyaasiyiinta beelaha degan magaalada muqdisho ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin cidda ka dambeysay beysiga siyaasiyiinta u dhashay magaalada muqdisho oo toddobaad gudihiisa lagu dilay ku dhawaad 20 qof kuwaasi oo 9 ka mid ahay dhinteen shalay oo keliya musiibooyinka u gaarka ahi dadka muqdisho iyo haldoorka ayaa soo jira sanadihii lasoo dhaafay hase yeeshee waxay dhibaatada ugu xooggan ay bilaabatay markii toddobaadkan qarax lagu dilay maamulkii deegaanka Garees Baaley ee duleedka magaalada muqdisho iyo dad la socday kuwaasi oo ah dhalinyaro waxbaratay oo ka soo jeeda reer muqdisho maalin kadib waxaa qarax miino oo halis ahi ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaqshid oo isagana ka tirsan aqoonyahanada reer muqdisho iyadoo arrintaasi ay walwal abuurtay ayaa haddana la toogtay guddoomiyaha degmada Hodan inkastoo aan wali la caddaynin sida uu kiiskani u dhacay allah u naxariistay marxuum cabdixakiim dhagajoon ayaa lagu aasay magaalada muqdisho waxaase ku xigtay in shalay qarax lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan muddulood gaar ahaan muxyiddiin xasan afrax iyo xuseen caraale caddaan oo labaduba ka tirsanaa baarlamaankii hore ee soomaaliya haddana ka mid ahaa siyaasiyiinta beelweynta muddulood ee miisaanka leh qaraxaasi waxaa ku dhintay 4 qof oo ciidan ahay sidoo kale shalay oo keliya waxaa muqdisho dilo loogu geystay 5 qof oo shacab iyo ciidan isugu jira sidoo kale rag nabadoona ahi ayaa lagu dilay bakaaraha taas oo wadarta geerida ka dhigaysa 9 qof iyo 4 dhaawac ahi oo ay ku jiraan mas-uuliyiin kuwaasi oo dhammaantood isku heyb ahi ama u dhashay reer muqdisho xildhibaan mahadsalaad ayaa shalay sheegay in dadka muqdisho uu ku socdo beegsi toos ahay sidoo kale waxa uu sheegay in shaarka al-shabaab lagu beegsanayo haldoorka reer muqdisho si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya iyo fahad yaasiin ayaa qorshahooda waxa uu yahay qof kasta oo ka aragti duwan inay halkaasi ku qaarijiyaan maxaa loo waayay fahad yaasiin gaari oo la socday ama wafdi oo la socday oo qarax ka badbaaday hay-adda sirdoonka nisa oo xukuma fahad yaasiin inay gacan saar xooggan la leedahay ururka al-shabaab isla markaasina qof kasta loo adeegsan karo in ay ururka al-shabaab qarxiyaan sidoo kale waxaa walaac xooggan laga muujiyey miinooyinkan casriga ahi ee labadii bil la soo dhaafay lagu qarxinaya siyaasiyiinta beelaha ka soo jeeda muqdisho isla markaasina waraysi xalay uu dhiibay taliye ku-xigeenkii hore hay-adda nisa ayaa waxa uu sheegay miinooyinkaasi inay halis weyn ku tahay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay gobolka hiiraan wararka ka imaanaya gobolka hiiraan ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan kooxda al-shabaab ay weeraro culus ku fuliyeen degmooyinka buule burte iyo jalalaqsi ee gobolkaasi hiiraan weerarada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa xigay dagaalo dhex maray al-shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dalka jabuuti ila deegaanka ahi ayaa inoo sheegay in weerarka dhacay degmada buule burte lagu dhaawacay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu magacaabo axmed faarax booniye iyo sidoo kale askar kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale weerarka labaad oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa dhaliyay iska hor imaad dhex maray ciidamada midowga Afrika ee AMISOM gaar ahaan kuwa waddanka Jabuuti iyo Al-Shabaab kaas oo hubka noocyadiisa kala duwan leysku adeegsaday macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ahi ee ka dhashay weerarkaasi balse dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas aad u xooggan xaaladda goobihii lagu diriray ayaa degan balse ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dhaqaaqyo ka bilaabay degmooyinka Buule Burte iyo Jalalaqsi al-shabaab ayaa maalmihii dambe sare u qaaday weerarada ay ka fulinayso gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe ee dowlad goboleedka hirshabeelle dhinaca kale ergega qaramada midoobay soomaaliya oo gaaray dhuusamareeb ergega qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ambasador james iswan iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug james iswam iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug cali daahir ciid intaasi kadib ayaa wakiilka qaramada midoobay iyo xubnaha la socday loo galbiyey madaxtooyada galmudug oo uu kulan kula yeelan doono madaxweyne qorqor kulanka ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa xaaladda dalka gaar ahaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka la filayo inay dhacdo james ayaa maalmihii u dambeeyey wada tashiyo ku aadan muranka ka jira doorashooyinka isaga oo kulan habmaqal iyo muuqaal ahi la yeeshay madaxda maamulada puntland iyo jubbaland oo ka biyo diidan hannaanka doorashada 2020-ka
Soomaaliya ayaa waxaa ku soo food leh doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha waxaana hareeray khilaaf u dhaxeeya dawladda iyo mucaaradka si kastaba ha ahaatee isjijiidkani dheer ayay fila Soomaaliya ilaa iminka ay ku dhigan tahay guddiga lagu muransan yahay iyo sidoo kale doorashada xildhibaanada waqooyi sidoo kale horey ugu baxday ballantii ahayd inay ciidamada gada ka soo saarto intaas oo idil ayay u xayiran tahay doorashada Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xildhibaan mahadsanad oo halis ku soo wajahan beelweynta hawiye bannaanka keenay xildhibaan mahadsanad oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee siyaasiinta hawiye lagu beegsaday isla markaasina xildhibaana hore ee beelweynta hawiye ama gaar ahaan mudulood lagu xasuuqay waxa uu si gaar ah tacsi u diray raggii halkaasi ku geeriyooday sidoo kale dhaawacyadiina u rajeeyay caafimaad degdeg ah xubnaha la beegsaday ee mudulood ka sukow uu ka digay halis kale oo ku soo wajahan kuwa kale waxa uu xildhibaan ku sheegay inay ka warhayaan qorshaha dawladda dhexe xubno ka tirsan ay damacsan yihiin inay ku dilaan dadka waxgalka ahi ee Muqdisho kadibna ay Al-Shabaab sheegato isla markaasina Al-Shabaab dusha u saaraan waxa uu yiri odayaashii mudulood ee shalay miinada loo dhigay caafimaad degdeg ah la siiyo maalmo ka hor ayay ahayd markaan idin sheegay miinooyinka soo boodada ahi ee Muqdisho la soo dhoobay waxaan mar kale ku celinayaa shaar shabaab inta la idin soo gashto yaan la idin dabargoynin ee qaraabooy halays ilaaliya ayuu yiri ama halays jiro dhinaca kale madaxweyne Cali Guud Laabe oo Muqdisho kula kulmay Nicolas Berlanga madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guud Laabe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya ambassador Nicolas Berlanga kulanka dhexmaray Cali Guud Laabe ambassadorka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay arrimo dib u heshiisiinta hirgelinta iyo fulinta mashaariic horumarineed oo muhiim ah iyo dhammaystirka golayaasha deegaanka degmooyinka Hirshabeelle waxaa sidoo kale labada mas'uul kulankooda uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa muranka ka taagan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo howlo shaqo maalmahan u jooga magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Cali Guud Laabe oo 70 dhowr beri weli aanan la caleemo saarin ayaa Muqdisho u joogo xaaladda doorashooyinka dalka iyo sidoo kale arrimaha Hirshabeelle dhinaca kale saraakiil iyo askar ka tirsan Jubbaland oo isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya xugna bixiyey ciidamo uu hogaamiyo taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee magaalada Dhoobleyda Uud Macalin Gaab ayaa isku soo dhiibay magaalada Baardheer ee gobolka Gedo maamulka gobolka Gedo ee daabacsan dowladda federaalka ayaa warbaahinta u soo bandhigay ciidamadaasi waxaana warbaahinta la hadlay taliyihii hogaaminayay Daa'uud Macalin oo ka sheekeeyay sababta ay uga soo baxeen Jubbaland waxa uu sheegay in markii ay ka soo baxeen Dhoobley ay xoog ku soo dhex mareen ilaa iyo 15 magaalo oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab kadib markii sida uu sheegay ay madaxda Jubbaland ku amreen inuu ciidankiisa ka dagaal geliyo xuduudda Kenya oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya sargaalkan waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa askartii qabsatay 10 sano ka hor magaalada Kismaayo waa intii aan la aasaasin maamulka Jubbaland balse maamulkii uu intaasi la shaqeynayay oo hadda ka diiday inuu dagaal kala hortago ciidamada ay dowladda federaalka geysa Gedo 30 sano ayay Soomaaliya burbur iyo qalalaase ku soo jirtay maanta oo calankeedii uu taagan yahay in askar Soomaaliyeed lagu abaabulo gudaha dalka Kenya si ay ula dagaalamaan oo looga horgeeyo calankii qaranka waa noo suuragali waysay fikirkaasi ayuu yiri taliye Daa'uud Macalin si kastaba ha ahaatee askartaani oo lasoo bandhigay ayaa intooda badan waxa ay sheegeen in Jubbaland ay ka soo baxeen isla markaasina dowladda ay soo galeen calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid